shirqool aad u culus ayay al-shabaab ku dileen taliye ku-xigeenkii ciidanka maraykanka uu tababaray ee danab waxaana eegi doonaa dhowr taliye oo sidan oo kale loo qhaarijiyey horaan isla markaana shaki culus ayaa soo baxaya taliye xasan tuure ilaahyaha unaxariistee shaqhsi noocee ah ayuu ahaa waxaa ka horeeyey taliyaal kale oo muhiim u ahaa dowladda soomaaliya oo lagu dilay hiiraan muqdisho shabeellaha dhexe shabeelada hoose iyo qaybo kale oo ka mid ah maamulka galmudug allahau naxariistee taliya xasan maxamed cismaan muxuu ugu fadhiyey dowladda soomaaliya shirqoolkiisase sidee ayuu u dhacay muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkanaad ka daawanayso janalkeena xidigaha tyub nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibbada ah ee halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo e meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeenna aad u daawato allaha unaxariistee taliya xasan maxamed cismaan oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka sida gaarkaa u tababaran ee al-shabaabka ay ka baqaan ee danab ayaa waxaa saakay uu ku geeriyooday howlgal ka dhacay galcad oo ka tirsan maamulka galmudug gobolka galgaduud waxaana uu ahaa shakhsi dhowaan aroosay arooskiisa waxa uu dhacay lix iyo tobankii nofembar labada kun iyo labayo labaatankii taliye xasan isagoo aroos ah mushaar ku filan qaadan kara ayuu halista u bareeray weliba isagoo ku jiray guri qaboww iyo gabar qurxoonna la joogay ayuu dalbaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa u adeego taliye xasan isagooa aroos ah ayuu go-aansaday inuu furmaha iska xaadiriyo samir iyo imaan iyo mustaqbal wanaagsan allahaas siiyo walaashay baarliin aweys cali oo ahayd xaajiyadda marxuumka ayuu yiri mid, mid ka mid a ehelada taliye xasan tuure oo baraha bulshada kusoo qoray qoraal kooban waxaana loo arkayey in uu ahaa taliyahan mid ka mid ah dadka sida weyn kaalinta ugu lahaa in shabaab laga xoreeyo maamulka hirshabeelle iyo qaybo hor leh oo ka mid a maamulka galmudug maleeshiyaadka ururka al-shabaab saakay weerar ku bilowday qaraxyo ayay ku soo qaadeen galcad oo uu ku sugnaa taliyaha waxaana halkaas fariisin ku leh ciidan ka tirsan kuwa komaandoska iyo weliba kuwa macwiisleyda ciidamada komaandoska ee dalaayadaha kubooda waa kuwo sida weyn u naafeeyey ururka al-shabaab culays badanna saaray ururka al-shabaab mar walbaana ka shaqaynaya in al-shabaab ay fashiliyaan oo aysan u suurogelin waxa ay doonayaan waa ciidamo dowladda maraykanka mar walbaa ay kaalin weyn ka qaadato horumarkooda waa ciidamo meesha ay ku sugan yihiin diyaarado ay dul heehaabaan oo lala socdo ammaankooda waa ciidamo aan marnabo baqin oo meeshii loo diraa war rasmi ah ka keena dad badan oo dhaliila siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxay ku eedeynayaan in dowladda uu geliyey dagaal aan loo diyaargaroobin hase ahaatee waxay qeyxayaan in saraakiil muhiim ah lagu waayey howlgallada socda kuwo kalena ay macquul tahay in lagu waayo islamarkaana xaalka uu ka sii dari karo marba marka ka dambaysa haddii sidan waxba aan laga beddelin xildhibaan daahir amiin jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya kana soo jeeda maamulka hirshabeelle aadna u yaqiinay xasan tuure ayaa waxa uu ka hadlay si kooban xasan tuure iyo saraakiisha kale ee la dilay io farta ku godan qoraal kooban oo uu ku baahiyey boggiisa faycebookga ayuu ku yidhi daayir amiin jesow innaa lilaahi wa inaa ileyhi raajicuun waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed khaasatan ehelkii iyo qaraabadii xaaskii uu ka geeriyooday taliye xasan maxamed cismaan xasan tuurre waa geeri naxdin io murugo igu reebtay geerida walaalkeen ilaah jannadiisa ha ugu bishaareeyo asaga iyo intii la shahiiday iyo saraakiishii ku shahiiday asbuucan dagaalka qaraxyada ay soo maleegayaan ururka al-shabaab ayuu yidhi waxaana uu soo bandhigay sawirrada toddobaadkan saraakiisha la dilay galcad waxaa maanta lagu dilay allah u naxariistee xasan tuurre oo ahaa taliyo ku-xigeenkii ciidamada danab halgan waxaa lagu dilay toddobaad ka hor jamaal axmed jaamac oo ahaa taliyo muhiim uu ahaa dowladda federaalk soomaaliya shabeelada hoose waxaa lagu dilay comar yariisow oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka xawaadley maalmo ka hor waxaa lagu dilay korneel abshir maxamuud maxamed shatakey waxaa muqdisho lagu dilay maalmo ka hor maxamed muumin cilmi saney waxaana jira saraakiil kale oo taatikadan ay u laayeen al-shabaab waxaana ka mid a taliyihii ciidanka booliiska haramcad oo isagu lagu dilay magaalada basra islamarkaana dilkiisa baaritaan xooggan aan lagu samaynin waxaana sidoo kale jira saraakiil kale oo haatan iyaguna lagu soo maqan yahay oo al-shabaab ay u dejiyeen istaraatiijiyad ay dunida ku dhaafsiiyaan maleeshiyaadka ururka al-shabaab ayaa beddelay taatikadii dagaal ee ay kula jireen dowladda soomaaliya magaalo kasta oo ciidamada ay ku wajahan yihiin waa ay isaga baxayaan kadibna magaalada duleedkeeda ayay isku urursanayaan markii halkaas ay isku urursadaan kadib weerar gaadmaa ayay soo qaadayaan xilyada salaada subax ilaa iyo labaiyo toban saac subaxnimo inta u dhexaysa iyaga oo xilligaasi u arka in ciidamada dowladda oo intooda badan muqaadaraadka qaadka isticmaala ay qaadka tufeen oo ay seexdeen taasina waxay caqabad xooggan ku tahay in ciidamada ay ka fakaraan difaacidda dalkooda iyo dadkooda ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo iyagu geesiyaal ah ayaa caqabadda ugu weyn ee haysata waxaa lagu tilmaamay inay tahay isticmaalka daroogada taasi oo uu maalmo ka hor ka hadlay afayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda soomaaliya mudane caanood kaasi oo sheegay in xitaa heer ay gaaraan ciidamada in rasaasta ay iibsadaan kadibna ay ku gataan qaad waxa uu u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee bulshada in looga baahan yahay in ciidamada ay garab istaag u muujiyaan al-shabaab weerarada gaadmada ah ee noocan oo kale ah oo lagu qaarijinayo saraakiil iyo ciidamo muhiim ah waxay wadeen toddobaatyadii aynu ka soo gudubnay waxay ka fuliyeen halgan waxay ka fuliyeen xawaadley waxay ka fuliyeen hilowlagaab iyo meelo kale oo ka mid ah maamulada hirshabeelle iyo weliba maamulka galmudug marba marka ka dambaysa kooxda al-shabaab ayaa taatikadooda waxay u suurogelinaysaa inay kaarijiyaan xubno muhiim ah madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa si adag uga hadlay ciidanka saraakiishooda la beegsanayo farmaajo ayaa laga soo xigtay inuu aad uga walaacsan yahay saraakiishii fursadda xooggan uu siiyey ee ugu talagalay in ay si weyn u difaacaan dalkooda iyo dadkooda in xilligan si fudud ay al-shabaab ku laynayaan isaga oo sheegay in qhatarta ay meesheeda tahay balse ay jirto in bini aadamka la siiyey maskax iyo caqli islamarkaana in laga fekaro xilligan muhiimad gaara ay leedahay ciidamadadanab maraykanka ayay hoostagaan inta badanna amarada dowladda maraykanka da ayay ku shaqeeyaan waxaase ilaayo iminka dowladda soomaaliya ay soo saaraysaa farriimo culculus oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada galcad ee gobolka galgaduud iyada oo ay sheegayso dowladda soomaaliya inay halkaasi ku qaarijisay ugu yaraan boqol dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka al-shabaab ururka al-shabaab ayaa xilligan waxayi wajahayaan culays aada xooggan gacantoodana waxaa laga saaray magaalooyin dhowr ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu qoraal kooban ku soo qoray boggiisa facebooka isagoo ku yihi khawaariijta hoog ayaa u ahaaday shuhaadadana janno ayaa u ahaatay allaha u aqbale xorriyadda ummadda iyo difaaca qiyamkeena qiimo sare ayuu ku kacayaa waana sidii ay soo ahayd intii ay jirtay taariikhda bini aadamko dhammaanteen waxaa inagu waajibtay inaan bixinno qiimahaas si aan u dhammaystirno dagaalka aan ku difaacayno diinteena dadkeena dalkeena iyo wax kastaa oo muhiim u ah qof doonaya inuu sharaf ku noolaado adduunka aakhirana kasbado maqaam janno waddo sax ah ayaan haynaa liibaanta adduun iyo tan aakhirana waa innaga oo hor muuqdaan waa innaga oo ay naga hor muuqdaan baktiga khawaariijta ayuu yiri haddaba ciidamada laleynayo iyo saraakiisha ayaa soo laablaabatay iyadoo dowladda soomaaliya aysan keenin istaraatiijiyad rasmi a oo wax looga qaban karo wixii fikirkaagaha qaybta komentiga ayaadnagu reebi kartaa fadlan ugu ducaeya qaybta komentiga taliyaha muhiimka ah ee ummadda soomaaliyeed ka dhintay ciidanka danab ee difaaca ummadda soomaaliyeedna ka baxay xasan tuure xaaskiisa oo aroos cusub ay ahaayeen ilaahay qalbiga ha u qaboojiya ayaan leenahay inta halkaasi ku shahiidayna ilaahay ha u wada naxariisto inta dhaawaacantay ilaahay ha u boogadhayo dadka soomaaliyeed ee al-shabaab ay laayeenna ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto